حكومة سومالي لأن مركي يقول ريزي فافاهين ديري أكبغيزي زفران هوري لوشا إنو مالمه أدنبي يمدحوينها سومالي لأن موسى بيح عبدي وكما رأيه قبل ذا قلبيت كاي سومالي لأن كاسو تانيو انتي هالكاسيو قاري يمدحوينه كلموه كلا قديسان لقادن قيبها كلا دوان بلشدة كودغن قبل ذازي صليبان يوسف كوري وزيركا ورفافينتا اهنا في ينك حكومة سومالي لان وارمهاني كهالاياه ايا يدي مركب غوري سومد رير سومالي لان شرف قيوتاي كودهاني ان لو ذاقنو وربحينتن سفر كان وحانو بحينة سفر كان يحوضا يروبكا يعني كودغني ديگان ذا بورمي الى قبل انتاو دحيس runtii waxaan ku aragnay barwaaqo iyo roob iyo cagaar dadka weynaha labada gobol waxay noo soo dhaweeyeen si sharaf iyo karaamo leh waxaana ka muuqatay jiclaansho iyo hulow ay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadiisa u qabaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo iftiinka hoggaaminaya waxay si gaar ah ula kulmeen gobolka awdal dhamaan wax garadkiisa haday tahay madax dhaqameedyo haday tahay aqoon yahanno haday tahay jaamacad iyo haday tahay nin garboodba iswaraysi dheer iyo xogaysi badan ka bacdi qol kasta gaarkeed waxa la isku afkartay si milgo iyo sharaf leh iyo sidii dawladnimada jamhuuriyadda Soomaaliland loo adkayn lahaa ee hore loogu sii wadi lahaa waxaad ka dareemayseen ama ka garanayseen qaabka sharafta badan ee ay dadweynuhu u soo dhaweeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland runtii markii aanu gabilaynimid waxaanu ka baqnay in aanu hawada weyno dadka tirada inta la eeg ee nagu soo dhaweeyay goobaha inta aan soo gaarin jaamacad mararka qaarkood waxaanu ba istiri ama dadku waxaan ka maqli jiray dad ba marka stadiumka iyo xajka iyo hawada waaya ama oxygenta lumiyo marka dadku isku bato saaka waanu ka baqnay dhowr jeer baanu istaagnay anagoo u tureyna inaan dadweynaha wax dhaawac soo gaarin taasi waxay ku tusaysaa sida hirowga loo qabo xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynuhu guud ahaan madaxweynuhu gobolka Boorama wuxuu joogay laba maalmood halkana wuxuu joogi doonaa waqti uu kaga boganayo soo dhaweynta iyo aragga dadweynaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada aadiyad baan u salaami doonaa madaxweynuhu wuxuu uga sii gudbi doonaa magaalada madaxda markuu gaaro kabacdi inuu jaamacaddii burco gaaro aad iyo aad baan idin salaamaynaa ummadda reer Soomaaliland waxaan leenahay midnimo walaalnimo wadajir iyo is ixtiraam qof kastaa meeshiisa aad iyo aad baanu dadweynuhu ugu faraxsan yahay inay arkaan madaxweynahoodii ay doorteen oo si hagar la'aan isagii xukuumaddiisii ugu shaqaynaya